kulanka dhexmaray gudida heer qaran ee abaaraha ka jira dalka oo hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ahna gudoomiyaha gudidaasi abaaraha mudan ee Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici ayaa waxaa lagaga hadlay sidii warbaahinta dalku ay door muuqda uga qaadan lahayd dadaalada dawladdu ugu jirto gurmadka loo fidinayo bulshada reer Soomaaliland ee abaaruhu saameeyeen kulanka oo saacado badan qaatay ayaa ka qabsoobeen qasriga madaxtooyada waxaana shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudan ee Cabdiraxmaan Saylici qaybaha kala duwan ee hay'adaha warbaahinta Soomaaliland ayaa si weyn u soo dhaweeyay ajendaha shirka ay la yeesheen gudida abaaraha waxaana ay ballan qaadeen inay meel marin doonaan dhammaanba fariimaha la faray ee ku aadan ka qayb qaadashada iyo baahinta barnaamijyo gaar ah oo diiradda saaraya soo bandhigidda heerka saameynta abaartu ay ku yeelatay bulshada reer baadiyaha ah ee isugu jira beeraleyda iyo xoolo dhaqatadaba madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ahna gudoomiyaha gudida heer qaran ee abaaraha mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici oo saxaafadda la hadlay kadib markii uu soo idlaaday kulanku ayaa faahfaahin ka bixiyay qodobada ay kala hadleen qaybaha kala duwan ee warbaahinta waxaana uu sheegay in doorka ugu weyn waa in macluumaad iyo muuqaalo dhab ah oo ku saabsan xaaladda abaarta loo soo bandhigo bulshada inteeda kale uu saaran yahay saxaafadda loona baahan yahay si tabarucaad ah ay ula shaqeeyaan gudida heer qaran ee abaaraha Soomaaliland shir waxa isku yimid halkan maanta gudigii taakulaynta abaaraha iyo hay'adihii warbaahinta maxalliga dalka Soomaaliland oo dhan fariintan halkan ka gudbeynaa amaan isku nimidnay ammaan u gudbeynay waxay ahayd iyadoo ognahay kaalinta ay ku jiraan warbaahinta maxalliga dalka Soomaaliland halka ugu jira qiimaha ugu jira dalka iyo waa walaba ugu habboon in fariinta ummadda reer Soomaaliland dibad iyo gudaba meel ay joogaanba ugu habboon cidda gaarsiin kartaa yihiin waxaan halka ka sheegaynaa in warbaahintu ay si tabaruc ah oo joogto ah muddada howlgalka lagu jiro taakulaynta abaaraha ay nala shaqayn doonaan iyaguna si xooga oo maarata wanaagsan ay nola qaateen inay kaga qayb galaan maadaama ummaddu qolka maarata la bilaabo in dhibaato loo wada gurmado ninba inta wuxuu hayo kaga qayb qaato nin adduunka kaga qayb qaata nin maarata maskax kaga qayb qaata waxay warbaahintu noqotay inay qaybta koowaad ee loo baahanyahay una ka qayb qaataan gurmadka abaaraha maanta dalka laga dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in maalinta khamiista ee berri ay gudidu u kala diri doonto qaaran loogu talagalay wax ka qabashada xaaladda abaarta ee ka jirta deegaano kala duwan oo dalka ka mid a marka waxaan halkan uga dareysoba uga sheegaynaa in gurmadkii sida waddanku u kala daran yahay in berri laga bilaabo loo wixii ummadda reer Soomaaliland ay bixiyeen oo wejiga koowaada iyo xukuumadda isku dareen in gudiga madaxweyne uu magacaabay ay berri laga bilaabo ay u kala dirayaan goobaha galbeedka iyo bare ka mid a oo dhulka ugu dhibaato badan ah iyadoo gurmadka la bilaabay maanta laga bilaabay ilaa berito la bilaabay u socon doono ilaa inta laga gaadhayo dadka tabaaleysan dhibaatadoo la gaadhsiiyey maanta waxa la gaadhsiinayo hadday tahay raashin iyo hadday tahay biyaba marka waxaan aad iyo aad mar ugu mahadnaqayaa warbaahinta runtii halkan maanta aan qolo kulannay oo si weyn noola qaatay in hawsha qaybtooda ka qaataan abaartan oo ku dhufatay qaybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliland ayaa noqonaysa mid ka mid a abaaraha ugu saameynta badan ee soo maray Soomaaliland 25-kii sano ee ugu dambeeyey kulankanina waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee gudida abaaruhu ay isugu yeedhaan hay-adaha kala duwan ee warbaahinta dalka waxaana uu qayb ka yahay dadaallo xooggan oo xukuumadda Soomaaliland ugu jirto wax ka qabashada xaaladda abaarta ka jirta qaybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliland